Islaan Maxamed waa mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxa uu ka ganacsadaa dharka iyo kabaha goobtiisa ganacsigana waxaa lagu magacaabaa Carwo Ankara TV-ga Star ayaa kala sheekaystay bal ganacsigiisa iyo sida uu ku soo bilowday ganacsigan muddo dheer baa ku jiraa oo aad u dheer oo adigu dhowr iyo toban sano gaaraysa gobolka Bari baan ka soo bilaabay haddana garow waan joogaa caasimadda maamul goboleedka Puntland ganacsigani waa ganacsi aan ugu talagalay dadka qofkii taajir iyo qofkii faqiir ama inuu isku sii uga iibsado waxaa laga helayaa dharka noocyadiisa kala duwan ee dumarka iyo ragga iyo ciyaalka qiimo jaban oo aad iyo aad u macquula oo ninkii hal doolar haystaa iyo ninkii konton sita haysta iyo ninkii $100 haysta iyo ninkii $5 haysta nin waliba uu ka helayo waa ganacsigan waxaa leedahay ganacsigayga waxaa leedahay cadaaladda iyo sinaanta qof kastiiba waa uu ka adeeganaya wayahay waxaad ganacsigaaga u bixisay cadaaladda iyo sinaanta muxuu kaga duwan yahay ganacsiyada kale ka jira magaalada madaba ganacsigaaga aad magac cadaaladda iyo sinaanta u bixisay magacaasiwaxaa laga yaabaa ganacsiga kale ee magaalada ka jira inaysan dadku ku wada dhiiran karin oo qayb dan yara oo aan awoodi karin baa jirta qayb dhaqaalahoodu dhexdhexaad yahay baa jirta qayb hagalagalaase baa jirta aniga marka saddexda nooc oo dad ka kooban yahay saddexdiba waa ka adeegtaan halka kan saasuu kaga duwan yahay marka ganacsiga kale ee magaalada Garoowe yaalla dhanka kale waxaa aad ku cajab gelinaya marka aad istaagto afaafka hore ee goobta ganacsiga Islaan Maxamed oo lagu magacaabo Ankara ayaa waxaa arkaysaa calamo badan oo ka babanaya dusha sare ee carwada calamadan ayaa waxaa ka mid ah calanka Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug calanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kan qaranka Soomaaliya iyo kan Turkiga isagoo oo sheegay inuu maalmaha soo socdana saari doono calanka Soomaaliland gacantana lagu hayo samayntiisa ayaan waxaan wax ka weydiinay bal calamadan waxa ay u taagan yihiin waxa uuna sheegay mid kasta iyo micnaha uu u saaray halkan calamadaasi waxa weeye calanka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu horreeyey waxaan saaray maalin jamhuuriyadda Soomaaliya ay la soo wareegtay hawada qaybtii hawada sare sidaa darteed ayaan markaa calanka jamhuuriyadda Soomaaliya maantaasaan saaray waxay ii muuqatay inaan xor noqday xorriyad noqday marka calanka maantaasaan saaray calanka Turkiga iyo calanka xoogga dalka Soomaaliyeedna maalin baan wada saaray calanka Turkiga waa dowladda Turkiga aan walaalaha nahay aad iyo aad bay ugu qiimo badan tahay waadna aragtaa madaxweynahoodiina dhinaca kale ku sawiran yahay oo uu fadhiyo dhinaca madaxweynaha Soomaaliya fadhiya maa dhinaca kale bidixda uu ku sawiran yahay waxaan taa aan u saaray calankaas labadaa calan calanka Turkigu maalin baan waxaan ka daawaday Muqdisho iyagoo ka saaray 1500 oo ciidamada Soomaaliya dabadeedna aad u qalabeeyey dabadeedna waxay ii muuqatay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya uu dib u soo nooleeyey dowladda Turkiga aan walaalaan nahay aad iyo aad bay ay qiiro gelisay maalintaasaan saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan Turkiga waxaana guul iyo wanaag ii muuqday bay noqotay oo Soomaaliya usoo korodhay calanka Jubbaland iyo Puntland maalin baan iyagana wada saaray waa maantii koobka ku ciyaarayeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagu dhigay maalinta oo ay noqotay qiiro gaarayay lahayd iyadoo si nabad ah ku dhalaad lagu galay jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan oo ciyaaraysa maamul goboleedyadeedu iyo gobolka Banaadir oo si nabada ay ku dhammaatay si nabadan ay ku bilaabantay waxay soo muuqatay caasimadda Soomaaliya oo nuur iyo sharaf ka muuqato oo aan aad u jeclahay caasimadda Soomaaliya inay xasisho kala dambeyn hesho walaaltinimo iyo ay yeelato wanaag taasi maantaasi qiiro gaaray yeelatay maantaasaan saaray calanka ayaa saaran dowladdaan dariska nahay maamul goboleedkan dariska nahay Galmudug calanka maalin baan saaray waxayd maalintii wal sunna wal jamaaca qalinka ay ku duugeen nabadda iyo heshiiska iyo Galmudug maanta taariikh gaar ah ay lahayd oo aad iyo aad ugu qiimo dheer waxayna ay ahayd Galmudug oo nabadda Galmudug oo gacanta is qabsata Galmudug oo walaalahaya oo dariska iyaga oo sinna u kala maarmaynin way xasiloon in Soomaaliya guul soo hoyatay tahay Jaamacise Maxamuud Star TV Garoowe.